Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland ayaa war ay soo saartay mar dhaweyd oo ay warbaahinta la wadaagtay ayaa waxay sheegtay in ay korodhay tirada dadka laga helay xanuunka cudurka COVID-19, taasoo maantana ay cusub yihiin 11 kiis oo cusub, islamarkaana uu jiro hal qof oo u geeriyooday. Tirada dhimashada ee cudurka COVID-19 ayaa noqonaysa 4 ruux, halka ay tirada guud ee cudurka laga helayna ay noqonayso 34 ruux. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa arrintaasi warbaahinta u sharaxay. Inagu soo kordhay 11 qof, 11 qof ee inagu soo kordhay 10 kamida waynu haynaa, halka qof kamidihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa 4 qof, halka bogsashadu weli ay 3 qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday insha Allah. Haddii aan sheego dadka 8:40 saacadood ee u dambeeyey ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4,500 iyo 8,000, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii noogu shaqaynayo, dadka 8:40 saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka la ysku wada daro ay maraysa 5,22,613. Dadka inoogu jira karantiinku waa ay kordheen, waxaana ay noqdeen 4,060 qof ayaa karantiin maanta inoogu jira, oo intooda badani ay yihiin dadkii toraadka yimid dhinaca Jabuuti oo aynu karantiin ku hayno.